culimada Puntland ayaa ku baaqay in la soo caawiyo dhibbano muddo ku xanuunsanayay magaalada Boosaaso. Dhibbanahaasi oo uu xanuun ka asiibay dhanka cunaha, sida warbixintan soo socota uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Darwiish. Cali Axmed Xasan waa dhibbana uu halalay xanuun kaga dhacay cunaha, kaasi oo sababay in caloosha tuubo looga xiro si halkaasi cunnada looga siiyo. Ninkan oo muddo xanuunsanayay ayaa dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin, sidaas awgeedna uu u baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado, balse waxaa xusid mudan in aanu ninkani awoodin kharashaadka loogu qaadi lahaa dibadda si loola tacaalo xaaladdiisa caafimaad. Culimaawdiinka waaweyn ee Puntland ayaa waxa ay ku baaqeen in bulsho weynta muslimiinta ah ay soo caawiyaan walaalkooda dhibaatadu haysato. Culimada ayaa sidoo kale sheegaya in ay walaalaha muslimiinta ay sakaadka xoolahooda ay u soo horumarin karaan, iyada oo arrintaasi ay ansax tahay marka loo eego dhinaca shareecada. Awalan, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ninka dhibaataysan ee muslimka, walaalkeenna, adeerkeenna iyo awoweheena, Ilaahay inuu caafiyo awoodda Allaah haya. Waxaan rabnaa muslimiinta ahlu khayrka, waxaad ogtihiin in Ilaahay inoo naxariisto waa inaan inagu isu naxariisanaa. Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Naxariista aan isu naxariisana ayaa Ilaahay inagu naxariisanaya. Walaalkeen waad u jeedaan oo caloosha waxaa kaga jira qalab. Xaqiiqadii cunnada meeshu ka qaadanaya waa tuubada, muddo hal sano iyo dheeraad uusa ahaa. Ilaahay waxba uma waayin, laakiin annaga ayaanala ku imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, allahu fii cawna alcabdi maa kaana alcabdu fii cawna akhiih. Addoonku intuu walaalka u kaalmeynaya waa Ilaahay kuu kaalmeynaya. Inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo waa inaa adna addoommada u kaalmeysaa waxaad dhaantid. Walaalkiin waa dhibaataysan yahay. Cali Axmed Xasan, Ilaahay caafimaad uma waayin, laakiin innagaana la ku fiirinayaa maxaan qabanaynaa see ugu istaagnay si awlaadeen u badbaado, maalkeen u badbaado, nafteen u badbaado. Ilaahay inoogu naxariisto, war walaalkeen aan u naxariisanno. Walaalkeen xanuun baa haya, xanuunada adag ah. Lacagta lagu sheegana $30,000 weyn. Dhaqaalena ma haysto, waa ninkaa miyii weeye waxba haysan. Ilaahay khasnadiisu waa buuxdaa. Ilaahay wuxuu na siiyana wax badan baan haysanaa. Waa $30,000 calooshu ka qaadanayaa cabitaanka iyo cunnada. Waa xanuunka aragta iyo meeshu dhulku yaalla, innaguna kuraas waa ordaynaa. Walaalayaalo, Ilaahay idiin naxariiste, aan wax la baxno oo ninkaa walaalkeena Cali Axmed Xasan aan wax ku sadaqaysanno. Si naxariista alla lagu helo addoomaha masaakiinta ama duruufta qabatay ama waa imtixaanka adduunku, de Ilaahay waa qani, wax xoolana ma waayin, wax uu xanuunkana wax danaho isaga wax u taraaya maaha, waa imtixaan. Inta kaleoo caafimaadka qabta, inta xoolaha haysta, isku imtixaanaya. Marka imtixaankaas saynu uga baxno, aynu u gurmanno Cali Axmed, aynu u gurmanno oo dhibka haysta sidaynu ula wadaagi lahayn, maxaa yeele wax weyn baynu helaynaa. Kurba ninkii adduunka ka fayda qof walaalkiisa, Ilaahay kurba aakharo. Kurbada adduunka waa wax yar, iyadoo dhan maxay tahayba. Haddii hataa la dhinto waxba ma aha, adduunku wuxuu yahay ma jir, waa maalmo kooban. Kurbadii runta ahayd maalinta qiyaamaha iyo maalinta Ilaahay la hortaagan yahay, qof walba wuxuu xaalada ku dambaynaysa inaan ogeyn. Ninkii raba in Ilaahay u kaalmeeyo, ninkii raba in kurbiga laga faydo, ninkii raba in Ilaahay caafimaad siiyo, ninkii doonaya in Ilaahay owlaad siiyo, ninkii doonaya in Ilaahay dhibaato ka faydo, walaalkaa oo Islaama oo kuu baahan oo maanta xanuunsan, gacanta ha loo fidiyo, ha loo gargaaro. Innagana waxay noo tahay cibro, waxay noo tahay inaan lafteennu aynu ku waayo aragno, isagana imtixaan baynu tahay. Dhammaantana waynu ku imtixaamannahay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Islaamka ah ee meel kastay joogto, ee pictarekan ama aragtidan aragta oo warkaygu soo gaaro, waxaan marti uga nahay qof kasta wixii awooddiisa ah oo Ilaahay xaggiisa Ilaahay uga soo dhiibay inuu walaalkeen ugu kaalmeeyo. Waxaana leenahay intaa wixii ka dambeeya, waxaan rabaa inaan idiin ducayno cid kasta oo ninkaa walaalkeena ka qayb qaadata arrintiisa. Ilaahay waxaan ka baryay in maalkooda Alla u barakeeyo, awlaadooda Alla u barakeeyo, cimrigooda Alla u barakeeyo, aakhiradooda Alla u barakeeyo. Maalinta loo baahi badan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaalo, walaalkeen wuxuu maanta ku dhiban yahay, wax aan awood karo inaan bixinno
قف كلي بحين كرو لبا بحين كرتو طبعاً بحين كران لما أنت إن هدين قيب صنو وحينو قارس أو حير أو إن محن كر هذا أنا ندبين dibanahan ayan hadaan dhaqso wax looga qaban xaaladiisa waxa ay ku jirtaa khatar tuubada caloosha oo uga xiran dibanahan ayaa waxa ay tahay halka kaliya oo wax ka qooto iyadoo ay marmarka qaar kood dibado u soo baxdo taasina ay sababto inuu khatar markaasi galo hadaba walaalaha muslimiinta ah wax laga codsanayaa inay soo caawiyaan walaalkooda diban idinka ugu soo hagaajin kara nambarada iyo koomada idin muuqda